علماء الدين كقبل كوقوي بريكانيا ودولة كعص صنيع إن جاءت كقبل كاسل جم ممنوع. dalka ingiriiska in qaadka laga mamnuucay maadaama dalkaas oo dal islaam ah aheen ee dalkooda khatarta u leeyahay mustaqbalka uga mamnuuceen dibka u leeyahay markay arkeen anaga muslima oo diinteena dab ay xarimayso in aan si cunno ama aan si ogolaan ceeban u aragnay maarin kadib markii dalka britain laga mamnuucay qaadka ayaa culimada islaamka ee magaalada garissa waxa ay ku baaqayaan in jaadka sidoo kale laga mamnuuco gobolka waqooyi bari ee soomaalidu ay degto culimada ayaa go'aankaasi ku gaartay shir ay ku yeesheen magaalada Garissa maalintii shalay ahayd. Sheikh Cali Guure waxa uu ka mid ahay culimada magaalada Garissa shirkaasi kadibna waxa uu waramay wariyaha BBC-da Bashkas Juk soo dhacay. shirka wuxuu ku saabsanaa dhibaatada uu qaadka leeyahay oo mujtamaca Soomaalida uu leeyahay taasi ku saabsaneed marka waxaan soo go'aaminay isku waafaqnay dhibaatooyinka ugu waaweyn labada ee Soomaali gumaadaan inuu ka koob yahay qaadka kan labaadna waa qabiilka marka qaadka waxaan aragnay inuu yahay khatarta ugu weyn dhibaatada ugu weyn ummada Soomaaliya gardaamiyay ee dhibka weyn ku hayo inuu yahay baan yaan isla waafaqnay isku dhinac kasta loo fiiriyo diintu buu burburin qaad cunay ma cibaadaysan karo aqligii buu burburin maalkii buu burburin oo xoolihii buu maar iyo dhumin marka inuu isku wada waafaqsan yahay baalka inuu xun yahay waxa ugu daliil ah dadka qaadka cuna ilmahooda hadday qaadku arkaan isagu cun way qaraacayaan uma ogolo ilmahooda haweenka qaadka shaqeeya qaad ma cunaan haddaad tiraa qaadkooda cuntaan waxay u arkaan inaad cayse ood ceeb meel aad kaga dhacday sharaftoodii waxay ku leeyihiin qaadka waxoogaa ma ilmaha oga dayn halka bisharmaanna qaad ma cunayn oo laftooda ma ogolo gabar maanta soomaaliya inay hata hadday cunto waa lagu xaman oo waa lagu harfi ma ogi banaan la soo istaagiyo ogol ma aha waxaad go'aamiseen in marka qaadka laga mamnuuca degmadan Garissa marka habkee baad isticmaalaysiin annaga waxaan rabnaa in nin alla ninka danayn dadkan in ay wax noqdaan ama adduunyada horumar gaaraan ama ay caafimaadaan ama ay diin yeeshaan oo dhan inaa la isku waafaqo in qaad laga joojiyo dhulka oo laga mamnuuco dadka ka becshareystana dad kale baaba oodi halaagooday ka becshareysan hayaane in ayagana isida kale ay ka becshareystaan ay raadsadaan fadhigeenna wuxuu ku saabsan yahay annaga oo maqalnay dalka ingiriiska in qaadka laga mamnuucay maadaama dalkaas oo dal islaam aan ahayn oo dadka degan ay dad masiixiyiin ahayn ay yihiin ee dalkooda khatarta u leeyahay mustaqbalka iyo uga mamnuuceen dhibka u leeyahay markay arkeen annaga oo muslima oo diinteena dab ay xarimayso in aan si cunno ama aan si ogolaan ceeban u aragnay waxa qaadka sheekh waa gabdhaheenni soomaalida ahaa ee sharafta lahaa ee quruxda badnaa waddanka ingiriiska intaan qaadka laga mamnuucin muddo badan baa laga dooday marka idinka habkee baad rabtay inaad isticmaashiin oo maarta u cuskanaysiin si marka qaadka waddankan lagu mamnuuco annaga waxaan rabaa inaan isticmaalno baarlamaanka daakhiliga ee leenahay ee dowlad goboleedka baarlamaanka inaan isticmaalno wajari madeira iyo gaars inaan annaga haddaan ismaamul hoose aan leenahay ismaamulkeenna hoose inaan ku mamnuucno qaadka waxaad sheegtay inaad isticmaal rabtiin baarlamaanka hoose ee degmadan Garissa mudanayaalka la soo doortay oo laga yaabo qaarkood inayba soo doorteen haweenkan qaadka ka ganacsada ma la hadasheen ayaka oo markaa miinka ogolaadeen inay arrintaas baarlamaankan hoose ee degmada Garissa ay keenaan oo ina ka doodaan mudanayaasha qaarkood maan aragnay nasiib wanaag waxaa dhalinta hadda kontaribka noo gashay badankooda qaadka ma cunaan waa dad ahlu sharaf ah marka sidaa awgeeda inaan garab ka heli doonaan u malaynaa magaalada Garissa sida loogu soo yahay waxaa joogaan boqolaal haween ah oo ka ganacsadaan qaadkan waxayna sheegaan qaadka marka inay ilmo agooma badi ay ku korsadaan oo ilmihii markaa ay ugu biishaan hablahaas muudanayseen oo wixii loo qaban kara markaa meesha ma isku soo shaqaadeen waan isku soo shaqeynay laakiin waxaan ogaanay haweenka ka shaqeysta qaadka inay 200% 215% yihiin haddii haweenka qaadka anaga ma rabin inaan xoog ku tumiyayna ma horta ayay la tusanaynaaba marka sidaa awgeed doorashadoodii iyo sawtkooda iyo waa la rabaa waa dad la tixgelini oo la jecel yahay gabdhahan lama laha aan ka talabaxno aan ka tilaabsano aan ku tumano lama laho oo inaan dad idil oo dhammaystan aynan ahayn sidaa awgeed waxa haweenka kale walaalooda ka shaqeysta inay ka shaqeystaan ayagana waxa aan la qaban karna aan la qabanno daroogadan ka baxaan iyo ilmahooda ay cunsinayiin dhow dambe ay iskorsi ku noqonayiin miyaad la kulmi doontiin haweenkan oo ma la hadli doontiin misena idinka go'aan baad iska gaarteen go'aankiinu bay idin cad maya inaan la kulan dhaga gabdhaha naga weyday horta dad aan loo qalaad ma aha waa dad aan u naxsanay waxaan u aragnaa inayna raalli ka ee danku kalifayso sida awgeed iyo aan la kulmayna waan la fadhiisanayna waan ka tashanaynaa sidii dakhli kale oo ilmahoodu ku korsadaan ee uga shaqaysan lahaayeen sheekh cali guure oo ka mid ah culimada magaalada Garissa bashkas jug soo dhacay ayuu u warramayey isla qodobkaasi ayaa dhegeystayaasheeda ku taxan bogga BBC-da ee facebook-ga
waxa ay ku qoreen ra'yigooda ay ku saabsan arrinkani erigisa ugu horeeya waa maxamed muuse oo jooga boosaaso waxa uu leeyahay culimada aad baan ugu faraxsanahay baaqooda waxaan leeyahay dhamaan wax garadka culimada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan ha loo istaago la dagaalanka maandooriyaha qaadka oo dib u dhigay Soomaalida dhinac kasta dhageystaha xiga waa princess Aisha oo ay tiri Soomaaliya oo nabad ka dhalato wa iyada oo la joojiyo qaadka ilaahu irsaaqad khayr qabo ugu bedel dadka qaadka ka ganacsada iyo kuwa cunaba aamin bay tiri dhageysaha ugu dambeeyay waxa weeye maxamed saalax oo jooga xingal waxa uu yiri baaqa culimada waan soo dhaweynaya waxaan leeyahay waa in loo guntada sidii maandooriyahan ummada haleelay maandooriyahan ummada halaagay ee qaadka ah dunida oo dhan looga mamnuuc lahaa